dhiya dhiibtay gutaal siduu ii tumay jacayl tan iyo ahaaga dugay miyanka tallaabsada dhiibtiya dhiibtay gutaal siduu ii tumay jacayl tan iyo ahaaga dugay miyanka tallaabsada sawkan iigu taagsade weliba xadhigiigu tigtigay tusaalaha aan noqday dadkuna ii til tilmaamayaan sawkan iigu taagsade weliba xadhigiigu tigtigay tusaalaha aan noqday dadkuna ii til tilmaamayaan ilayn dumar taajirnimo hankooga tiigsade ahey kitaag darnaa halkay ugu tala galeen ahey kitaag darnaa halkay ugu tala galeen ilayn dumar taajirnimo hankooga tiigsade ahey kitaag darnaa halkay ugu tala galeen ahey kitaag darnaa halkay ugu tala galeen inaad tamuusa helo ama gudka tuusu tago ayay taladaydu tahay inuu tamuusa helo ama gudka tuusu tago ayay taladiisu tahay inaad tamuusa helo ama gudka tuusu tago ayay taladaydu tahay inuu tamuuse helo ama gudka toosu tago ayay taladiisu tahay
gabdhahatan ugu jeclaa walow aan tir wanaag tixgelin imaa siiso dhankeedaba kama tirsani tixgelin imaa siiso dhankeedaba kama tirsani gabdhahatan ugu jeclaa walow aan tir wanaag tixgelin imaa siiso dhankeedaba kama tirsani tixgelin imaa siiso dhankeedaba kama tirsani inaad tamuusa helo ama kibka tuusu tago ayay taladaydu tahay inuu tamuuse helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay inaa tamuuse helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay inuu tamuuse helo amma godka toosu tago ayay taladiisu tahay gabdhahatan ugu jeclaa walow aan tir wanaag